qaar ka mid a odayaasha cuqaasha iyo madax dhaqameedka somalilan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada hargeysa ee caasimadda somalilan ayaa madaxweynaha somalilan ugu baaqay inuu sharciga fuliyo, islamarkaana waxa ay sheegeen inay si rasmiya u leeyihiin dhulka laga dhisayo qasriga madaxtooyada ee somalilan. Waana kuwan odayaasha oo arrimahaasi ka hadlaya. dhibaatadaasi waxay tahay maalin maalmaha ka mid a madaxweynaha maanta jira ay yeedhay maxaanu ku gurna wixii hore ay ka soo sheekeeyeen kolkay dhammaatay. Annagu inaanu la hadalno waan doonay, inaanan la maqal, inaan cebteeda cidi ogaanin, inaanu isku canqarsano ayaanu u dhownay mar inta hore. Maanta waxaanu cadaynaa in dulmigaa uu ka shaqayn doono annaguna aanaan ka guurin oonaan ka tegin meesha yadii annagu arkayna inaanu ka guurno waa habeen xalti. sidaa darteed ummadda Soomaaliya baan u sheegaynaa in badan baanu ku xishoonay tiyo aanu maanta in badan aanu xishoonaynay xishoolmayna maanta sidaa aanu maanta xishoolmayno waxaanu gaadhsiinaynaa Soomaalilan iyo gobolka Maroodija arrinkaa in wax laga qabto. Maxamed Xasan waa la wada garanayaa, waa ninkaa maanta uu dulman yahay, anakuna waxa weeyaan dulmaanta uu dulman yahay, kama adkaysanayno. waxa soo xidha weeyaan beertani. Beertani beer taariikhiya weeyaan. Dee beertii afarta sanadood konton sanadood ka hor arrintaasi ay ka dhacaysay. Dee maanta maynu filayn in Maxamed Xasan laga soo dhex qaado. Imakana waxaanu rajaynaynaa madaxweynaha wax kalaan uu kama doonaynay inuu miiskii wada hadalka un ku soo celiyo arrinta oo uu ninkan xaqiisa siiyo. Tamadida waa lasoo wada cunay. madaxtooyadani haddaba xaraf ma xaraf baa la dhigay madaxtooyada. Maanta beer baa loo xukumay isaga. Markanu wareysanay, dee beeru leeyahay aabbiyo socodna kumuu marin halkaa. Dee beertaas aabbiyaha geeyo madaxtooyada Muuse. Beerta aabbihii loo xukumay dee ha geeyo madaxtooyada. Laakiin ta Maxamed Xasan lana guuri maayo, rarina maayo. Wixii ka yimaado ceebna isagaa madaxa ku qaadi doona. Maxkamadda labadii xusbiya mucaaridka isaga ka reebtay ee tiri madaxweynaa tahay Muusow ayaa dee Maxamed Xasanna u xukuntay. Waana wax xaq uu lahaa, yuu iibsaday markii hore, dad laga iibsaday. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.